garyaqaan cabdinaasir maxamed sida oo xildheere ku takhasusay dhinaca sharciga ayaa ka hadlay go'aamada ay shalay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee isaga dabqaadayay xisaabta mucaaridka iyo xisbiga talada haye uu kulmiye garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlay waxaa daladiisii ka mid ahaa saddexda xisbiba waxaa loogu mahadnaqay oo lagu ugu horeeyo in ay si wanaagsan isula qaateen xalka odayaasha ka soo yeedhay inay qaateen labada xisbi mucaarad si wanaagsan bay u hadleen xisbiga talada hayaana si wanaagsan buu u hadlay waa markii koowaad ee somaliland mar qura isla qaadato oo aan muxuu ahaa deeradeera ku hirdiin in xal intoo lasoo bandhigo gudaheenna ah dabeedna aynu qaadanno arrintaas uma baahna dad kale ina faragelisa si wanaagsan baa la isula qaatay ogaada oo somaliland maanta waxay ku dhaqantaa waa xal weeye xeer kuma dhaqanno inagu maanta golayaasheennu xeer kuma joogaan golaha wakiiladu xeer kuma joogo golaha muxuu ahaay guurtidu xeer kuma joogo golaha muxuu ahaayey deegaanku xeer kuma joogo madaxweyneyaashu iyaga laftooda hab xeer uma soo dhismaane marka hore intaasoo goorbay xeerka wax ka jabaan oo ay muddo dhaafaan ama ay kulba wax yimaadaan arrinteennu arrin xal weeye xalkuna had iyo jeer wuu ka wanaagsan yahay xeerka toddoba xubnood weeyaan komishinkeennu iyagoo shan xubnooda oo xubinta ucid xataa aanay ku jirin shantii kale oo keliya ay ahaayeen oo ay dhaarsan yihiin ayay waxay haddana qaateen go-aamo gaara oo aanay labadii xubnooda kale ka dhindhaan la sugin guddidan la yidhaahdo doorashooyinku waa guddi garsoor marka hadday keligood go-aama isla qaataan in gaari oo intii kale ay ka tallaabsadaan iyadoo ka maqan waxalla waxay soo saaraan wuxuu noqonayaa sharci darro waxay ku dhaarteen inay daacad noqonayaan oo aanay wax xeerarka ka duwan aanay ku tallaabsan doonin isla markiiba waxay ku dhaqaaqeen sharci jabin oo gaar bay iyagii wax u wada maamusheen odayaashuna runtii xog rasmi ah waa kuwii inaga siinayee lahaa culays baa nala saaray hadalladooda ayay ka mid ahayd xubnihii markaa la magacaabay taasi waxay ahayd inaanay aada u daacad ahayn anigu waxaan aada u jecelahay xubnuhu kala dacaynkaa yihiin inaanay shantaa xubnood mar dambe dalka aanay si aanay halis u gelin cid ka mida aan lagu soo celcelin oo aanay xilalka ilaa mugga iyo muhiimadaaleh aanay mar dambe inoo qaban wixii kale xaq u leeyihiin muwaadinimuina xilalka taa ka duwan ee go-aan aan karaysina gelin karin ay ku qaadan karaan ciddiisiina saa iyadoo u madax bannaan waa maxamed badri maxamed maxamed somali telefishinka caalamiga star hargeysa